kusoo dhawow barashada luqada finishka mar walba waa muhiim macallimada qaabka ay ugu dhawaaqayso inaad adiguna ugu dhawaaqdo casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay iskuulka iyo gudahiisa marka ka feejignow inaad dhawaaqo qalado macallimada qaabka ugu dhawaaqdo ugu dhawaaq koolsa iskuulka marka lagu guda jiro ayaa qaabkaas loogu dhawaaqaa iskuulka gudahiisa ka daba dheh koolsa iskuulka mar kale ka daba dheh macallimada koolsa iskuulka waxaan rajaynayaa inaad ereyga si fiican aad u baratay u diyaar garow ereyga xiga missa me olemme xageen joognaa mar walba macallimada ka daba dheh macallimada waxay dhihi doontaa xageen joognaa ka daba dheh mar walba missa me olemme macnaheedu waa xageen joognaa missa me olemme xageen joognaa